وفتقي مشرح كحجين كمد حوينا حسب جوادني أمبارساتور محمد علي أو عبدي إما المهم بكون سجناء قبل كسنة أيامان تبغضي بورت الدلحيس كدالو يديجا ندا كحيران وحنا وفتقي سيمر كي أي سوكر ميرين بورتاسي يقبه الدلحيس كأي هالكاسي أي كوعان كتهاي ومشرح مد حوينا كحجين حسب جوادني بلن غادي إن هدي حسب جوادني ثلاثة دلك كوجوليستو وحكا قبنا دونو بورت الدلحيس كدالو يقبه kale ee aan ka ku tahay gobolka Sanaag waxana uu musharax ku xigeenku goobtaasi ka sheegay in dhismaha hotel oo casri ah ay ka dhisi doonaan xilliga ugu horeeya xukuumadooda si dalxiisayaasha caalamku u yimaadaan dalalka adduunka waxay kharash badan iyo waqti badan iyo hanti ku bixiyaan in ay abuuraan goobo dalxiis waxana si daraa ilaahay isagoo ina siiyay gooban ilaahay diyaariyay oo adduunyada ku yar noocan ku yaalo kale inay dayacnaadaan waa aragtaan waxa durdur bay ahaan jirtaa halkani ceelal baa laga sameeyay way dumeen way baabeen waxaan rajaynaynaa ilaahay idinka markaan kursiga wadani ku fadhiisto inayna muddo yar dabadeed halkan dayacaas ka muuqan doonin ee ay noqon doonto meel adduunyada isugu timaado shalay waxaanu soo booqanay airportkii Cerrigaabo waxaad moodaa dee airport ma ahayn waa aragtay bulshada intay daawatay TV-yada waa meel laga guuray magac baa amala ku haray waxaan rajaynaynaa airport-ka ay halka hadii la isku xiro waxaan rabaa inaan dhagax dhigno halkaasii oo ay noqoto xuduunta dalxiiska gobolka Sanaag inay noqoto baabeen marka waxaan rajaynaynaa anaga u maqan waxa la weydiin waxa saa u dayacay waa dawladda jirta waa kulmiya iyaga ka mas'uula anaga dhisi doona wadani wax hagaajin doona ummada Sanaagna waxaan leenahay ciirigaabo gaar ahaana ka faa'iideeyay waqtiga kaarka qaata kuna codaya fartiina si dib loogu dhiso dalka sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay xubno kamid mas'uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee wadani laba qodob oo qoraatu ma ka hadlaya qodobkii koowaad waxa weeye baaq aan u dirayo gobolka Sanaag bulshada ku dhaqan kaasoo ah baraarujinteena kaarka codbixinta ay qaataan kaarkaasoo ah rasaasta qoraatay lagu dagaalami doono hadhow looguna heelin doono xisbiga wadani insha Allah marka waxaan u leeyahay gobolka Sanaag iyo Soolba kaarka qaata dadyaal ku dhow ayaan soo kormeerayna qaabka ay u socdaan kaarka qaadashada runahaantii gobolka Sanaag aad iyo aad baa loogu soo dhaweeyay xisbiga wadani si wanaagsan kaarka uu qaadanayo way muuqataa codkoodana waxaan rajaynayaa inay wadani u hiliyaan oo isbeddel ku keenaan arga waxaan baa uga dirayaa bulsho weyntii reer Hargeysa sida beesha galbeedka ee Gabiilay iyo waqooyiga Hargeysa aan waxaan ka soo jeedno waxaan leenahay jeegaantii riyada idinku waxay riyada ahayd maahan runa jeegaantaasi way dhammaatay ayargaabay ku soo dhammaatay dowladdan maanta jirta ee kulmiye muddadii ay joogtay runtii way dayacday hadda waqtigeedu waa gabaabsi umalayn maayo inay u hareen waqti ay wax kaga qabato laakiin insha Allahu ta'ala madaxda halkan joogtay xisbiga mitilaysa wadani iyo madaxda ka maqan waxaanu shacabka reer Sanaag u sheegaynaa inaan ilgaara ku eegi doono gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cerrigaabo